بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، كلمة ير كلمة كوبا أنسى إسلاها يحين قندو أنت كلمة أم قوين مركب أتشدد إذا إلى قادتان أو إلى فهمتان كذب وحنرتقو بحيي تهنية خاص وأن كخاسي لي يوم أنت ولا شيء حمد أما حمدي عبد أحمد حمدي عبد أحمد وقبل ولا شيء لما أنت يو وأن دون يو إن فرحد وين أو كسو كربي أن لقيب سوا أنت هوري أو لقيب ستين آد بي أغمها سيهين خير بي إيغا هرمارين و إيغا دقدقين إنتا دنب آني إيغا دنباي سانا إناي لقايب سادان آد بان أجعلان لها نبيغينا صلى الله عليه وآله وسلم وحوليهي لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه قفيدين كيدين كميدا إيمان لما يستيران لغا مهرين إلا وحو نفتي سلتش عليهي ووالال كيسا كلا مسلم كأنا وكلاج على هذا ولا شيء حمدي عبد أحمد وحان لنا هي هنيئا لك فرحدني موصوت كأي قصلك إيا قلبك النظيف دا عد أولته مر الله مركي آن مقلي كليب لغا صوت دوبي أما أي دوبتي قبرو وأي كل شيء يسئيني فنك كغب حضي أرين تاسو إغور ريحي ذي إنان فرحدان أيضا اللقاي بصدو هدية داس إلهي جاء إيو سنبحين كرين إلا رب الرحمن الرحيم إلا الله رحمن كإهن حريص عام كأله الله رحيم كإهن حريص سخاص كأه أن حريص مؤمنين وكان بالمؤمنين رحيما الله أصنب هداية ذابحية وعطايا ربانية إلهية لا يمنحها إلا رب الرحمن الرحيم وهدية ذلك اللي بحية سبحانه جل وعلا أرنت أيضا أمرك أن يستيبان قوان صدي إن قلبي جيجا وحا كتشرا أو وناجا قلبي جيجا وحا أو قب وحا أو تشعيل أن لله وفي الله أن أجعلها إن أن لو ألو ذاب وحليها فهنيئا أن لك ولأمك هرت تهنية بانها وذا قوس عمرنا يا أذيك إيه هو يذا قرت أذيك هو يذا حقيقة سوق لي وقضب كي الله بعد وحليها كليب كامر كي أن دقيسي أردك دقي إن أنت أفريستو أن فهمه حمدي كلام كذا صدح قضبة قلب جيجا رات كسميس صدح جمله أيا قلب جيجا رات كرابتي صدح ذا جمله أو يقو قصبتي إن المانت هل كان لايف كسر النقضة حمدة أما حمدي عبد أحمد هذا الكذا مركو كم مغذي كالسوني هي الثقة هي الدقنان هي القؤان أنا أقول نفتي ذو اللوة ذاقي ضد دورة وهو يذين هيبو النورة وقو ويني أن كلوة ذاقي أرنكا ونفر حد الله قيب صدي حتى أنا قبل أن قال إن يرضى صدح أرنبا إغسو تشيتي إلى فيرية هذا الكيضة وحبرنا كمكينة يو هذا الكيضي قبلنا وأمريكا كوبادة وحيتي لي فنكا وحان إلهي وحم دينا يا إنا كب حي أني قرد لن يرى أرنكاس قلبي غيق راد وين بو كرهي بي وانا خير إلهي أولادوني جل وعلا محايا ليقفكو مركو سين لولادو حال كيسو سيئو نقندونا لما يقا نقفكو نوحو كوينادو
marka dambe caadi iyo dhaqan buu ka dhigtaa siduu oga go'ana way adkaataa laakiin qofku markuu dhalinyaro yahay inuu ka go'ana way dhib yar tahay reebna kuma reebto waxaana leeyahay cimrigaagii biidnillaahi tabaaraka watacaala meel wanaagsan baad ka gaadhay oo aad ka qabatay qofkana qiyaamo markuu tago waxyaabaha wax laga weydiin doono waxaa ka mid a waqtigiisii iyo cimrigiisii iyo cilmigiisii adigoo dhallinyaro ah oo da'yar ilaahay inuu arrintaa ku waafajiyey ereygaasi kaa soo baxay waxaan dareemay inuu yahay hadal aad u culus dhinacna risaalo u ah da'yarta iyo dhallinyarada fanka ku jirta inaad u sheegayso ood leedahay war intuusan tareenku tegin gabalkuna dhicin war ka faa'iidaysta waqtigiinna arrinkaasi waa risaalo anna aan ku darayo oon ku xoojinayo Xamdi Axmed Cabdi warka Xamdi Cabdi Axmed asdaasdeemari raali noqo hadalkeedaas aan ku xoojinayoon leeyahay intuusan qitaarku iyo tareenku tegin ka faa'iidayso ilaahayna subxaana wa tacaala hana waafajiyo towbada qodobka labaad oo gabadha hadalkeeda igu igu qasbay inaan hadalkan aan ka dhaho wuxuu ahaa waxay tiri fanka markii su'aasha la weydiiyey fanka lagama faa'iidaysto lacag arrinkaasi waxay ii sii xoojisay gabadh hadda aanan magaceeda meeshan ka sheegaynin oo gabdhaha fanka ku jira ah oo uu xidhiidh naga dhexeeyey dacwo iyo khayr iyo walaalnimo goor aan la kulmay oo aan su'aashan weydiiyey oo aan ku idhi meeqa milyan baad ka kasbatay waxay tiri caawa hal shilin ama hal dollar ama hal yuuro oon ku dhihi karo waan ka faa'iidaystay lama arko meel alla meelay ka baxeenna lama yaqaan haddii ay caawa kiliimka ama dhagaysanayso ama ay dib ka dhagaysateena gabadhay tahay waa isgaran anna waan garan ilaahna wuu yaqaan subxaana watacaala wa shahida shaahidu min ahliha gabadhana marag iyo makhraati ayay ayadana u sii furtay qodobkaana waa qodobka aan doonayo inaan dhaho gabadhuna ay risaalo u dirayso in alla inta fanka ku jirta war haddaad xoolo iyo lacag ugu jirteen waxba ka faa'iidaysan maysaan waayo waan isognahayo waanu isnaqaanaa risaaladaasay ka dhigan tahay gabadhu mar labaad inay u dirayso da'yarta anna waxaan leehay xoolahan ayagoo marka horeba xaaraam ah oo kaaga soo galay wax aan shareecada islaamku ayna kuu bannaynin ikhtilaad iyo isdhexgal rag iyo dumar jirkaaga oo qaawan oon asturnayn ama maxaa la yidhahdaa muusig iyo waxyaaba ilaahay xarimay inaad qaabkaa ku keento ayadoo xooluhu nooca xaaraam u ahaayeen haddana ayagoo xaaraamabay meel ay ka baxaan aan la garanaynin qowluhu tacaala yamxaqu llahu riba ribada ilaahay barakada waa ka qaadaa xoolaha xaaraamtana ilaahay barakada waa ka qaadaa arrinkaa in lagu baraarugo waa muhiim nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi hilib kasta oo xaaraam ku barbaaray naar baa sugayso oo munaasib u ah yaan lagu kadsoomin dad intay idiin wadaadeeyeen yidhi waad iska samayn kartaan aakhara hadduu ku dhaho innii bari'u mink anugu beri baan kaa ahay aba isoo raacay aakhara meel aan waxba laga qaban karin haddee waxaa weeyaan markaa xeedho iyo furnaa way kala dhaceen yaan marka lagu sheeko xumaynine ka faa'iidaysa waqtigaaga qodobka iga saddexaad waana gebagebada eh waxaa weeye laba qodob oo isku dhex jira weeye waa qodob koobaad waa ducaa ummiha waxay tiri aniga hooyaday waa gabar sheekhada bay tiri aad baan u salaamayaa nasiib weyn baadna leedahay waxaana rabaa inaan dhaho muslimiintana aan u sheego gabadhuna ay u sheegaysaa ina gabadha hadalladeedu waa risaalo hooyada in baari loo noqdo hooyada ducadeedu say aqbal u tahay iyo hooyadaa inay daliil u tahay inay daacad u ahayd gabadheeda inay waxan ayna ku raagin daraaddeed buu rabbi ooga aqbalay niyya saalixa fahani'an laki hooyada magaceeda ma aqaano laakiin waxaan leeyahay xamdiyey hooyada igu salaan salaan qaali oo qalbi ah wallaahi waan jeclaan lahaa hooyada inaan la hadlo xaqiiqada runtaa waa nooca weyn cod dhagahaygana aan ku maqlo aana tahniyadana aan gaadhsiiyo dhagaheeda maxaa yeele hooyo qiimo badan oo in badan salaatuleyl usoo kacday oo in badan gacmaha kor u taagtay
in badanna ilaahay u tadarrucday soo macnaheedu ma ah markay leedahay hooyadiibaa in badan iiga ducayn jirtay marka macnaheedu gabadhaa waxay rabtaa inay dhahdo hooyo walbay u ducee gabadhaada ama wiilkaaga fanka ku jira si daacadna ugu ducee ilaahay baa ducada aqbalaya ayadana ducadaasi waxay ku noqotay wax aad iyo aad u qiimo badan aan ku khatimo hooyada erayada ay ku dhihi jirtay gabadha waa xamdi cabdi axmed xamdina aan isleeyahay ilaahay baa intuu ku anfacay ee maanta ay keentay inay sheegto kelimada qiimaheeda waxayna dhinac markii laga fiiriyo kelimo aad u culus waa kelimo aad u weyn laakiin qalbi caafimaad qaba qalbi dareen leh qalbi iimaan la qofka ku aqbala aan isleeyahay inuu ilaahay ku anfacayo waxay tiri hadalku waa sidan dib baad u dhegaysan kartaan kiliibka anigu wax weyn idinma ziyaadinayo gabadha umaan rabaa inaan la qaybsado hadalkeedii qiimuhu ku fadhiyey iyo miisaankiisana saan anigu u fahmay inaan idiin soo gudbiyoon idinla wadaago laakiin waxaan sheegayo ayadaa tidhi aniga ma aha hooyaday waxay dhihi jirta bay tidhi oona marna ilmaamaynin ayadoo hooyada oo ayada la hadlaysa laakiin hooyadu risaaladeedii iyo hadalkeedu waa caam wiil iyo gabadh walba oo fanka ku jira ayay doonaysaa inay la hadasho laakiin gabadheedii bay warkan usoo guulisay waxay tidhi gabadh walba oo fanka ku jirta markay kala hadlaysay wiilkuna waa isku mida waxay tidhi gabadha fanka ku jirtaay waa wax ma dhaqato wax ma dhigato dhasheeda cunto markay dhimatana cadaab dhaxasho subxaana allah bal u fiirsada hooyadaa qiimaha ay gabadheeda say ku waanayso waxay tidhi waa wax ma dhaqato yani xoolo kama faa'iidayso oo wax ma dhigato oo dhaqaalo meel ma dhiganayso oo dhasheeda cunto oo maxaa yeelay caruurtii way ka mashquulsan tahay gabadha fanka ku jirta meeqa ayaa meelood baa looga yeedhayaa oy caruurteedii dayacaysa waxay tidhi waa caruurteeda cunto hadday dhimatana cadaab dhaxasho acuudu billah dabcan qofka mu'minka ah ee muslimka ah cadaab kuma waari doono maalinta qiyaama laakiin waxaa xaqiiqo ah hooyada inay diinta fahamsantahay waa markaan le inaan bartaan ku faraxsanaan lahaa inay hooyadeed fahamsan tahay diintaad ku garan waayo qofka aan asagoon ka toobid keenin dembiyada waaweyn ku dhinta hadduusa aan la cafiin cadaabuu soo marayaa cadaabbay ku waaraysaa kama waddo hooyadu laakiin cadaabuu qofku soo mari karaa ilaa inuu ilaahay u naxariista mooyada subxaana wa tacaalaa gabagabada iyo gunaanadka warkayga waxaan leenahay hooyo qiimo badan oo wanaagsan iyo gabadh ilaahay ducadaadii u aqbalay iyo gabadh ayadoo yar waqtigeedii ilaahay uu waafajiyey inay ka faa'iidaysato annagoo muslimiin oo idin jecella waanu ku farxaynaa waxaan idin leenahay hanii'an lakum wa hanii'an lakuma aabaha dhalay hooyada dhashay iyo gabadha la yidhahda xamdi cabdi axmed intaba horta waan u tahlidinayaa in alla inta fanka ku jirta horeyna in badan oo kamida aanu wada hadalay qayb kamidana ilaahay dirtii oga tegay qayb kamidana hadal macaan oo qiimo badan hadda uu noo wada socdo kuwana aanan weli isgaarin waxaan idinku yeedhayaa walaalayaalo caruurta yadii baa tihiin hooyooyinka yagii baa tihiin gabdhaha yagii baa tihiin waa sax oo waxaad leedihiin ummaddii baan wax u qabanaynaa dhaqan baan soo celinaynaa laakiin qofku muslimka ah waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo adduunyadu inay tahay wax yar waana laga tegi doonaa laba go'oo cadcad baadna ka qaadan doontaa su'aalaana maalinta qiyaama ku hortaagan waari mayside waxa kaa hadho waari mayside cibaadaha kaa hadho waari mayside sadaqa xalaalaha kaa hadho waari mayside wax lagugu xusuusto oo iimaan ah ha kaa hadho gabagabada iyo gunaanadka mar labaad gabadhaasi xamdi waxay codsatay anna aan codsiga u raacinaya ayadana dembi ha u soo jiidina idinkuna dembi iyo culays ha qaadina waxaan duubay ha dhegaysanina tirtira oo tuura sidaas gabadh walbaa tidhi oon anu dhegahayga hooyadeen hiba laga soo bilaabo ilaa gabdhihii aan anagu ismaqallay gabadh walboo ka soo noqotay arrinkani tuura aad baan ugu mahadcelinayaa
gabadh walba oo fan ka soo noqota ma aha inay meel cidla iska fadhiisanayso. Cilmigii unbay bedeli, waxay u bedelaysaa khayr, waxay u bedelaysaa maxay geeraaro, waxay u bedelaysaa gabayo, waxay u bedelaysaa qoraallo ay caruurta yaryarka ah ay ka faa'iidaystaan. Bulshadu ma ahan imaa inaad hees ku jirto, waa imaa inaad meel ku aruurto. Ma ahane qofka hibada la siiyey ee mawhuubka ah waxa weeyaan wuxuu uga faa'iidaysan karaa una jahayn karaa dhinaca khayrka iyo dhinaca wanaagga. Intay dhegaysanaysa aad bay u mahadsan tahay. Uxibukum fillah. Waxaan mar labaad inta ka salaamayaa Xamdi Cabdi Axmed hooyadeed iyo aabbaheed inta nool iyo inta dhimatay. Aad baan idiin jeclahay, waana rajaynayaa inay dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan kelimaadka noocan oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.